بسم الله الرحمن الرحيم داوذي يا المركلة وحنو كودو جرنا وركي لحريري سفر كمل جمهورية فضل على الكسومالي حسن شق محمود وكجوجا دلك جبوتي هالكاس وكلن هردعها مانتا وكل يشمل حوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي

ujeedada kulanka ayaa lagu sheegay in ay ahayd in ay labada dhinac ka wada hadlaan siyaambakaadida wadahadalada somalilan iyo jamhuuiyadda federaalka soomaaliya hase ahaatee falanqayaasha gobolka ayaa aaminsan in ujeeddada safarkaasi aanu ahayn siyambaqaadida wadahadalada soomaaliya iyo somalilan balse ay xaajadu intaasi ka ballaaran tahay qadka skype kamabazumka waxaa si toosa ugu jira xaliimo guutaale oo falanqaysa arrimaha siyaasadda gobolka oo iyadu aaminsan in kulanka madaxweyne muuse biixi cabdid

arimahan waa arrima waaweyn ad xogahaas sideead ku esheen side ad ku ogaatay in kulankan uu arimahaasi daaran yahay iyo in maraykanka uu danaynaya in uu la wareega dekadaha soomaaliya ee muhiimka ah maraykan inu dana inuu danaynaya taas hadda wax qarsoodi mahan qof kasto o muwaadin soomaaliyeed o siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada socdo ka warqaba og n ayaantana xanta socoto laleyah maraakiibaa timid io waxyaabaas waalala socday maantana in uh, n barogaramada uh, ay saxiixayaan maraykanka n uh, suuqa wareegayo baiden saxiixayna waa lala socdaa n taas waa la ogyahay n anaga ahaana in uh, dalkeena meeshu ku yaalo geska africa iyo qiimuhu u leeyahayno waanla soconaa istratijia ahaan geopolitic ahaan

ndhaalkii awoiyaana uwadkena wax u dhimaya inaan ka hadalno inaan la socno inaan ogaano hadan fursad u helan waa sidano kaleto amajinoatbyden waaad seegtay inuu dwaan hesiisa m a heiiska uu byden sa dhaan ku t ku aadan tahay inay dekedaas berbera iyo xiriirka somaliland ay si toos ula yeelanay marakanka waanadgudub aarta ad yn waan gartay gudubkaasna inuu madaxweyne qaranuu joogo uusan ka hadlin amba u sida muuqata raali ka yahay wax laysku og yahayn ay yihiin way muuqataa mana dhicii karto inuu xasan sheekh maxamuud asaga keliya go-aan ka gaaro dekadaha dalka shisheeyinu u saxiixo annagoonan ogeyn heshiiskaas wuxuu yahay annagoonan ogeyn amba baarlamaankoona la socon wuxuu soo saxiixay ciduu kala tashtay aysan jirin hadda wax soconaya maaha waa tii hore hadda securitygi dalka aan ogeyn imaaraadka in lagu wareejiye saxiixiyadii heshiiskiina waa kuwa aan soo wada dhignay o magaaladaoo dhan laga wada ogya soomaaliyao dhan otaa aysan ahayn adduunka meelay ka jirtana aysan jirin sekurity dalkaaga in sidaas wadankale gacanta loo geliyo ee aann xataa hal gobol adiga lamid ahkabasitidiisa ayna dhameyn dhibaatooyinka anagana hayste somalaaya kamid tahay lakin aaa u sheegeynaa maanta twetkaas waaan usoo dhignay ee aan u dabakacnay rabno inaa ogaano d inan ka warabno kana warkeeno mshgu haya waa khayraadka dalkeenna shiraalkii gaaska macdanta dalkeenni iyo dhaxalki caruurten iyo kii awooyaashena meesha lagu kala qaybsanayo dalkan wuxuu leeyahay haad arciyada ha-ada kala madax banaan u baarlamaanka ka mid yahay ma aaminsan tahay in heshiisya u madaxweynahu si qarsoodi ah u soo galay in lagu howlgali kara amaba dalkan ay ka hirgeli karaan xalimo walaalo waxaa aay qofkaad la hadlayso waa gaba soomaaliyeed ooan og xaalada baarlamaankeinu ku sugan yahay iyo dadka hadda mas-uulka baarlamaanka hay og xildhibaanada meesha la keenay siday ku yimaadeen iyo xaaladday ku joogaan iyo dhaqanka meesha ka fulsan ee lagu dhaqmaayo waxyaabaha anaga nahayse masiibooyinkay ka mid tahay in xildhibaano qaran iyo baarlamaan loogu talagalay inay ayaga n awood ahaan isbalans gareeyaan is ilaaliyaan ay ayagii noqoto igu shubowalaa y n baarlamaan madaxweyne mas-uulka haayey ee fadhiyey ee aadan madowe aan ognahay inuu madaxweynihii qaranka sheer kula leeyahay jaadka dalka lasoo gelinayo daroogooyinka dalka annaga masiibooyinka dalka ugu waaweyn haysta ka mid tahay aan ognahay hadda marki dastuurka laga hadlayay inay ku dalaaleen muxuu ahaa dastuurkii dalka aan ognahay qiimuhu noo leeyahay aan u baahanahay in ayaga mushaarkooda loo kordhiyo meeshuu askariga banaanka ka joogu lacagtiisa aana loo kordhin xabadda koowaad ku dhacayso duurka noo jiifoanaga sekuuritidna daraadiisa ku dhimanaya in afartan boqolkiiba ka badan exildhibaanada madaxweynihii qaranka sbaaro ugu dhigtaan waa waxyaabaha masiibooyino dakanahaystmibarmanadsaan ognahay qiimihiisa leh wax kastaa la marsan karaa oo bayngaadashacabka somaaliyeed aan isku nqono aan, aan isweydiino odayaaha noosoo dooraya baarlmaan ya... dadka noogu jiro xildhibaanada mas-uulka loo dhiibtay yo waay mas-uulka yihiin ma ogyihiin mala socdaan qiimaha dalkan leeyaa alaocdaan mas-uulka saaran mana og yihiin waxay annaga noo geysanayaan caruurtooda ugeysanaaan uwadhali doona daxansida fudud loo marsanay ana sixi doonaan aladadee hore usoo galeeno hadda tanoo kale maka hadli karaan manaka hadlaaan <muchin> ma elinaaan masku dayaaan ina istoobgareeyaanahadadhacaa sababtoo madhci karto ayadoona laga doodin ayadoona war laga haynn ayadoona lala socon wuxuu madaxweynaha soo saxeixay intaas sfr <tapar> inaysan baarlamanka worka hayn hal sxxo la hor keenay ambe shacabka soomaaliyeed ogyahay in aysan uh, jirin wa garti xlimo maxaad isleedahay waa uu u danaynayaa maraykanka waqti xaadirkan badaha iy iyo inuu saldhigi ka samaystaa gudaha soomaaliya n walaalo siyaasadahan isbabedelaya wd waan la wada soconaayo waan u jeednaa s siyaasad ahaan adduunkan iskubabedelaya waan u jeednaa boobkan iyo tartankan siyaasadeed ee hadda bilaawday nmeesha anaga ilaahay nugu abuurayna waan ognahay ntaana aa problemka anaga noo keenayo waa faaiidada wa ilaha khayraadkaas i geeskaas iyo dhulkaas istraatiiji ahaan ilaahay anaga nugu abuurtay ee ficnaantaas leh islamarkaasna waa taas annaga dhibaatada na haysta noo nabada noo diideyso n boobkan ayantan ka socdo wadamadan westiga ah n amba wanku cuna ambwaa de cuna annagana waxaa nahay sida muuqato dadka lao cunayo n waana awood military geeskaas quwadii qabsataa waxaana muuqato inu inay hadda maraykanka degdeg baas ku jirto meesha awood leysku sheeganayo annagina gacankaas aan ku noolnahay u yahay midka ugu muhiimsan ee la rabahadgaantlagu dhigo intuusan qof kale gacantakudigan ay rabaan inay ayagoo gacanta ku dhigaan dadku waxay aaminsan yihiin in cunaqabatayntii soomaaliya hubka laga qaaday denatii la cafiyey dhammaan arimahan ay ahaayeen wax ay reer galbeedku dabada ka riixayeen gaar ahaan ingiriiska iyo maraykanka si ay danahooda soomaaliya ugu gaaraan arintaas aduuma aaminsantahay lkin waamhtaty hadda waxaalaleeyahay ilaa iyo boqol milyan oo doolaroo deena lasoo qaadanaya deemihi hore weli lama ogo meelay ka baxeen sababtii loo qaatay iyom aaa waxa lagu maalgeliyay hadda deemi kala lasoo qaadanaya lagu leeyahay walagu sameynaya meyl loo wado iyo dadka qaadanaya waruma waxaan lo soconaa n xaaladda hadda dowladda jirta dalka siday ku dhaqmayso ndowlad ma aha famil dowlad ma aha qoys ma aha qof kasta way, en, umeel, soo istaago mesu waka gaaro waka qaata ma jirto aduunka meela ka dhacday madaxweyne qaran o, enta, umada soo hor istaago ehabaina uh, uh, waaaraaan sameeya fasaxba u tihiid qofku diida malaa inaad caruurtada meel kensato a kaaga shaqeyso waaan ujeednaa madaniincaruurtiisa meelkastaku jir xaasaskiisamkasta ku jiraan waaan u jeednaa in dowladnimadii ay e, qoys noqotay waxaan u jeednaa madaxweyne u dhaqmaya sida oday dhaqameed oo reerka keliya u shaqaynaya waxaasana dawladnimo maaha hadii agoobakaas anagoo marayna ay dhacda in deen lasoo qaato ee aan ognahay waxa ka maqan meesha ay tahay inay muwaadiniinta soomaaliyeed dowladdooda aysan aamin ku qabin dhibaato weynay leedahay waxaanu u jeednaa haddii deemahaas haddana loo cafiyo ee wax muhiima ah dalka u ah haddii aan haysan lahayn dowlad mas-uul qaadi karta dowlad og baahida shacabka haysa ka turjumaysa dalkan u haqaynysa danta dalka ka shaqaynaysa ee aanan lagu shaqaysanayn e aanan u fikirin sida ngo sida madaxweyneheina u dhamayo kale wiannoo aa laki addaka baaahubkaa aarabnay intaas innaloo fasaxo inay ada marki naloo fasaxay ay

ee yeah, ummadan ka mas-uulka ah inuu xaal ka keeno ilaa haddan xaal kale gooni uma jeedno waxaana cabsi ahayn waana sababaha keenaysa in dadka anagoo kaleoo ka maqnayn siyaasada soomaaliya aanan shaqalaa ku lahayn hoolahooda kale ay ka badantaha inay kusoo jeestaan si kaasa u fiiriyaan xaaladda dalka xalima guutaala aadeed baad umahadsantahay haddii aana jirin waxaaad ku dareysa waanu soo xiranaawareysiga na waa mahadsantaa wax kaloo gooniya an ku daray male lakin n waxaan rabaa inaan umada soomaaliyeed sababtaana waana sababta caawo isugu nimid inaan ogaano umadda soomaaliyeed waa inay ku feejignaataa faragelinta dalkan ku socoto iyo dadka u fududaynayo na imaaraad ciidan sida ula dhaqma uridd sekuuritida inuu gacanta ku hayo waan ognaya hadda hadday dhacdo madaxweynaha qaranka madaxweyne xasan sheekh maxamuud a saxiixin yaysan dhicin adigoona baarlamaan marsiin adigoona ummadda soomaaliyeed u sheegin waxaad waddo yaysan dhicin inaad saxiixdo dekedahan yaysan dhicin inaad annaga brobleme iyo siyaasado kale aanay shaqo ku lahayn na dhex istaajiso ma dhici karto inaad maanta aad ismaaciil cumal geele oo hooga ugu weyn ee dalkeenna soomaaliyeed haysta ah inuu dalaal ka noqdo dekadaheenna iyo baddeenna kismaayo jasiira boosaaso iyo berbera berbera sida laleeyahy waxa u jooga muuse laakiin boosaaso puntland ayadoo qofka jooga aysan jirin inarintasasaga saiia waa madaxweynihii qaranka xaqu u leeyaha usaiixi karaaalinka asaau haya somaalageeskagees laakin xaq umalaha inuu saxiixo asagoo dantiisa kaaska ku fiirsanaya asagoo laleeyahay lacagaa adaad ubaaantang ku siinano danaheena noo fuli dalkan ingiriisna kama taliyo malaamarakmaraad ala dalkan anaga iskaleh dalkan asagaa madaxweyne u ah dalkan asaa laga rabaa go-aankiisa inuu gaaro madaxweyne dalna waa codka shacabkiisa inuu dhegeystaa hadduusan dhegaysanaynna wa waa dhibka haysa heshiis kasta uu galo tuugannimo iyo qarsoodi lagu galana waxaa u dambayn doono inuu fashil ku dambeeyo saas daraaddeed maraykan iyo ingiriis imaaraad waxaan oga aaminsanahay inay yihiin

micno kaloo loo doorta malaha laba aqalaa dalkan ka jirta logu talagalay inay awooddan madaxweynaha ilaaliyaan kana jiifa kana becmushtaray taasna waxaan umalaynayaa shacabka soomaliyed inuusan mar dambo wati dambe isusaan usii dhegeysanayn saas daraaddeed haddii arintan isan kusii socoto waxaan u sheegayaa shacabka soomaaliyeed inay ayaga dalkooda ilaalsadaan kana ilaalsadaan dadka dalka iibine aad aad umahadsan tahay xaliima waanu kaaga mahad celenaa waqtigaaga aad ad ad maadsanta odho hagaag daawadeyael xalima gutala ayay ahayd oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka oo aanu ka wareysanayn kulan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ismaaciil cumar geele ie madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uga socda dalka jabuuti halkaasi oo ay sheegeen in ay kaga wada hadlayaan si ambaqaadida wadahadalada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan balse falanqeyaasha siyaasadda ee gobolka ay aaminsan yihiin in kulankaasi uu xambaarsan yahay ujeedo ka duwan kan ay faafiyeen madaxtooyaha qaranka madaxtooyada qarankan ihaahde iyo xafiiska e afhayeenka madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi warkaan waxaa kasoo kora wararkeena iyo barnaamijhgadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii uu eebaraale ka noqdo mahaadsanadii